Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhawaada wararkii caawa ee Hadoor News. Qodobada wararka idinku hayna waxaa ka mid ah: Hukoomada Soomaaliland oo wacad ku martay inay tallaabo ka qaadi doonto beelo ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaad. Dunida xisbiga wadani oo baaqay ugu cuslaaka soo saaray beelaha ku dagaalamay gobolka Sanaad. Madaxweyne Muuse Biixin oo ugu baaqay in uu tallaabo sharciye ka qaado. Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo sheegay in dadka muslimiinta ay habka online-ka isku guursan karaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkeennan. Hamugaan marka hore seenaad subscribe saarto, like garayso, isla markaana aad sii sheer garayso. Warkii Ofisaa. Xukuumadda Soomaaliland ayaa wacad ku martay in ay tallaabo ka qaadi doonto beelo maalintii shalay ay ku dagaalamay gobolka Sanaag. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka Xasan Gaafaandhi iyo xanaanada xoolaha Siciid Suluubha ayaa ciidamada qaranka Soomaaliland ku amray inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo ay ku arkaan iyadoo hubsidata, waxaana wasiirada hadalladoodii ka mid ahaa: inaanu baaq dirro ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. Waxaynu ognahay in muddo badan deegaanka Ceelafeyn iyo deegaanka Fadhigaab muddo kooban ahaa colaadda ay xilliyo kala duwan ka dhacday. Colaadaha waxaan khasaare nafiya ma lahayn oo laga dhaafay ama laga kororsaday inaanay jirin. Waxa kale oo laga kororsaday oo laga dheefay qax, kala lun, dhaqaale burbur, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, iyo in alaale intii bini'aadamku u baahnaa ee nolosha asaasiga ahayd uga baahnayd oo maxaan ku dhahday halkaa lagu waayo. Waxaynu ogeyn in nabad la gaadhay insha allahu tacaala, ina ilaahay waxaynu uga baryaynaa labada ardaaye hore ee nabadda gaadhay in ahay nabadda u adkeeyo. Waxaanu kula dardaarmaynaa waxa cusub ee ka soo cusboonaaday Fadhigaab inaanay noloshoodii iyo nabadoodii waxba ka bedelin. Waxaanu baaq u diraynaa dadka reer Fadhigaab ee shalayta colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo laba wiil ka hor shaqaaqa ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waanu ka tacsiyadaynaynaa. Wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo nabadda ku soo noqdo oo colaadda joojiye. Waxaanu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaato intaa leegaay dhacdo, nafa ku baxaan, ku dhaawacmaan, dhul ku gubto, aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu isleenahay inaanay dadku caafimaad qabin oo fayoobeyn garan waayey waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay hadhow ka kasbi doonaan iyagoo inta ka khasaare badan oo dhimasha ku dhacday oo dhaawac ku dhacay oo qax ku dhacay berito inay nabad u baahan doonaan. Wax laale wax la kala kororsanayaan aana jirin. Taariikh badan bay soo martay colaadda Ceelafeyn iyo intii koobnadii hore ee Fadhigaab. Xukuumaddu juhdi badan bay gelisay sidii ay u soo afjari lahayd, ama xukuumaddan ahaato ama xukuumaddii ka horreysay ha ahaato. Muddo dheer bay ku qaadatay adduun badan iyo howl badan iyo tacab badanna way ku kacday. Waxaa ka qayb galay dad fara badan oo shacaba, guurti, aqoonyahan, culimo, cid walba way ka qayb gashay. Waxay nala jiitantay mar walba iyadoo dib u furanta ayay nala jiitantay. Labadaa maanta ay ku fadhiyaan labada ardaaye hore waxay guntantay markii labadii ardaa iyagu ay wada fadhiisteen ee ay ka tashadeen siday nabadda u gaari lahaayeen. Mar labaad waxaan ku dardaarmayaa inay nabadooda xajistaan. Bilooyin ku filan way qaadeen, way qabeen, way soo arkeen, wax dambe inaanay ka qayb gelin ayaan horta labada ardaaye hore ku dardaarmayaa. Waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go-aan dowladeed oo ah colaadda maanta Fadhigaab ka soo cusboonaatay waxaa lagu gelayaa cudud dowladeed
waxaana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumadda qaadaysa. cidalaale ciddii kale wax ka taraysa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda, laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro. aan ahayn xukuumadda hadday ciidan tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday xubno kale tahay, waxaa nabaddaa tuurta u ridanaya ilaahayna aanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo waa xukuumadda. taasaanu ku wargelinaynaa cid kasta iyo daraf kasta iyo cid kasta oo ama qayb ka ah ama danaynaysa in nabad la helo, taasaanu ku wargelinaynaa. warka iyaga u timaada ee khasaare iyo dhibta u gaar yihiin maaha inta kale ee bahwadaagta la ah ee deegaanka la leh ee qaranka lalana waxay ku noqotay huq iyo maalinkan maanta naxdin, maadaama ay naftoodiina u tuli waayeen nafaha kale ee reer Soomaaliland iyo magaca Soomaaliland-na u tuli waayeen. xukuumaddu waxay go'aansatay sidaa wasiirku sheegay in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin, mar hadday tashan kari waayeen in loo taliyo. culimaan la ysugu yeedhayn, cuquul kalaan la ysugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn waxa inkaas. waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecel ee reer Soomaaliland dhegta taagan tahay inay xukuumadda go'aanka qaraar qaadatay laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan ayaanu halkan soo taagnay. waxay soomaalidu ku mahmahdaa dab munaafaq shiday muumin baa ku gubta, loo aabba yeeli maayo oo naxariistii hore ma jirto oo kanaa sharaf leh iyo kanaa magac leh iyo kanaa caynkana ma jirto. waxa weeyaan mar haddii ay shan sannadood muddo ku dhow imaka waxaas rafanayeen waa loo talinayaa. markaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland go'aankaa xukuumaddu gaadhay, hadday golayaasha qaranka tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday culimaadu diinkii hore galay tahay, hadday shacabka wanaagga jecel tahay, mid guda ku nool iyo mid dibad ku noolba, in xukuumadda laysku barbartaaga arrintaa oo aan xal kale loo haynin ayaanu idin deeqsiinaynaa. halkan na isu soo taagnay kagana wakiilnahay xukuumadda. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro ayaa baaqi ugu cuslaa kasoo saaray beelo maalintii shalay ahayd ku dagaalamay deegaanka fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. guddoomiyaha ayaa sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay in dadka ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag ee soo noqnoqday ay tallaabo sharciya ka qaado. guddoomiyaha waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: hadalkayga maanta waa baaq nabadeed oo ku aadan dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya tuulada Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceelaf Weyn. walaalayaal waxaa soo gelaya maalmo yar kadib bishii cibaadada raxmadda iyo dambi dhaafka ee Ramadaan. waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay dambi dhaaf iyo naxariisba ina siiyo dhammaan dadka Soomaaliland iyo shucuubta Islaamkaba. waxaana ku bogaadinayaa dhammaantood soo gelitaanka bisha barakaysan. waxaan eebo uga barayaa shacbiga Soomaaliland iyo dhammaan shucuubta Islaamka in Ilaahay ka nabadgeliyo oo baalmariyo aafada safmareenka COVID-19 iyo colaadahaba. dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceelaf Weyn iyadoo Ramadaan bilaabmayso wuxuu naxdin, ceeb iyo dhagxumo ku ahaa qaranka Soomaaliland, gaar ahaanna dadka dega degmada Ceelaf Weyn. waxaanu dhaawac iyo lafjab ku ahaa nabadii muddada dheer laga shaqaynayay ee la xidhay. xaqiiqadii ma garan karo, waxaan ku cabbiro colaadda Ceelaf Weyn iyo deegaanka ku xeeran oo soo noqnoqonaysa ee aan ahayn inay tahay masiibo qaran. waxaa xaqiiq ah in colaaddaasi ilmihii ku dhashay maanta uu wax kala garanayo oo wuxuu la raac yahay. sida ku socota waxaan ka baqayaa in ilmahaasi ku dhashay ku dagaalamo oo ku dhinto Ilaahay kama dhige. dadka wada dhashay isu ehelka ah daduma noola oo boqolaal baa kaga dhintay, boqolaalna way kaga dhaawacmeen, kumanaan caruur, waayeel iyo hooyooyina way ku barakaceen dagaalkaas ama colaaddaas.
ubadka iyo dhalinyarada halkaa ku nool waxay dhowrkii sanadood baranayeen dagaal, colaad, nacayb iyo calool xumo halka ay ka baran lahaayeen diin, aqoon iyo ilbaxnimo. Dhibka ceelaf weyn kuma koobna intaas, waxa uu barmadow oo urkutaalla ah ku noqotay dhammaan qaranka Soomaaliland iyo sumcaddii nabadgelyada ahayd ee Soomaaliland ku suntanayd. Soomaaliland gudaheeda, Sheekh iyo Shariif uma kala hadhin wax ka qabashada colaadda degmada ceelaf weyn. Culimo, salaadiin, madax dhaqameed, xukuumad, axsaab, ganacsato iyo waxgarad aan goobta tegini oo wanaag ula tegini ma jiro. Dadaal, waqti iyo xoolo badan baa ku baxay sidii nabaddaas loo xidhi lahaa. Sidoo kale waxgaradka iyo waayeelka beelaha halka ku diriraya ee wada dhashay orod iyo dadaal kuma hadhin. Waxaa xusuusi noogu filan heshiiskii ugu cuslaa ee bishii August 2018 ay dhexdhexaadinta hogaaminayeen culimada Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar, Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo dhammaan culimadii ugu magaca weyneyd Soomaaliland oo afhayeenna ka ahaa Sheekh Ismaaciil Deeg. Walaalayaal, diinteenna Islaamka nabadda meel koraysa oo sare bay dhigtay. Iimaanka qofka muslimka ah waxay ka horreysiisay nabadgelyada, waana tii ducadii Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ahayd allahuma inaa nas'aluka alamna waliimaan, oo macnaheedu yahay in ammaanka laga horreysiiyey iimaanka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa in beelaha walaalaha ah ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Fadhiga ay ka waantoodaan colaadda soo jiitatay, kuna faleeyaan inay nabadda xidhaan heshiisyadii kala dambeeyey ee laga gaadhay colaadda ceelaf weyn oo ugu dambeeyey shirkii Samatalis ee dhowaan burco lagu soo gabagabeeyey. Madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliland maanta loogama baahna baaq nabadeed. Waa inay heegan buuxa geliso ciidamada qaranka si loo soo qabqabto fidna wadayaasha dhiigga maalin walba daadinaya ee ka mas-uulka ah, si loo hor keeno garsoorka iyo cadaaladda dhinaca ay doonaanba ha ka tirsanaadeen. Ugu dambayn waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga maanta weeg murtiya oo ka mid ah gabayadii Hadraawi: sow nabadiisu haydaada oo sidata uun maaha, sow gudowi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Sheekha caanka ah Sheekh Maxamed Cabdi Umar ayaa sheegay in dadka muslimiinta ay isku guursan karaan habka online-ka. Wareysiga siinayay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa waxaa isagoo arrintaasi faahfaahinaya uu yidhi: sideedaba horta guurka wuxuu kala leeyahay waxna waa sunno, waxna waa waajib ama waa tiir laga maarmaan ah. Tiirka laga maarmaanka keliya waxa weeye waa ninka wax guursanaya, gabadha ama haweeneyda la guursanayo, weliga guurinaya gabadha muxuu ahaa qaraabadeeda ah, iyo laba markhaati. Intaa unbaa laazim ah. Haddii bedelkii weliga nin sheekha ay u yeedhaan oo gabadha u meheriyana waa okay. Intaa wixii ka siyaasani sideedaba waa iska sunno, xaflad weyn in la sameeyo, in dadku isugu yimaadaan. Tii marka hadday suurabi weyday adkaatay, intoodaasi ku gaabsanayaan inta laazimka ah, dad yar oo kooban oo gabadha meherinaya, kadibna gurigooday tegayaan. Intaas wey. Sheekh, intay socdaan xayiradaha corona sidee ayay u dhacayaan aroosyada? Maadaama xanuunkani la yidhi kulamada iyo isimaadka dadka faraha badan ayuu ku faafayaa, marka la fiiriyo khubarada caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka taladooda inay dadku kala fogaadaan oo aan la isu imaanin, ciddii ka maarmi weyda inay duruuftan wax guursato
وإن أي إلى لسه محوها في دورك أما تعليم تلاقو تلاقي إلى لين تأمرك شرعنا الحمد لله يعني ما أتكيني سبل ويفضلين يساي وحلقي بدت فربنا قرش بدن كبح شري وحفل دوا وين سمين شري أو ما أنت إني بأوفض ضع تبع أو جورجا أي مركزي أما جورجا قرابة أما جوري كم ده ضد كقرابة يدت كورد مهرين أي مخاطية يدت فوبن أي استوى إيمان أي كدي بنا مركي مهركو معه ضد yarkay isuu yimid baa wax yar raashin yar loo karinaya kadibna sidaas ay ku aqal galayaan labadii ruux ee isguursanayay wax adagna ma jiro wax adag ma aha shariicadeena marka la fiiriyo ka culimo ahaan maxaad u soo jeedin lahayd dadka wali ka dhaga adeegaya talooyinka caafimaad ee lagu hortagay cudur coronavirus في مرض بدن باندبت وينها أشجني إن روتي لقاته إلهنا لثلاث صارتو أسباب سنة لقاته لتحدرو تلوين كعفمات كي يدع عفمات كلقاته إن نظافة الوجود دالو إن كل فوجاشة الوجود دالو وريها لفريستو أو متكوبا ويعني محو هاي صعب فبرع بدن دحجل كلا يريو جارهان نجا يعني دت كنا وفي دولتها أنقوا صنع لدولتها صبر يروح وينقطع كر الهدي حالا بصيح صلاته ثم عمرك وحل لي هاي هل تحذروا دين تنا إن أمر إساء نبي جينا صلى الله عليه وسلم تلوي بدر رجع كبحيي ران كات تحذرك إن أمر يا إن نحن نذا صابت يكوفا فيان إن أدو قد تحذرنا وحشر عدو إن أمطي أنا أمرتي مرك وحل لي هاي تعاليم تكسو بحي سهي هذا عافيماتك هي خبرة عافيماتك هل قاتو وحنون كان يلا فضوضي سنين dad badan ayaa ka soo yaacaya dalka Djibouti kuwaas oo ku soo qulqulaya magaalooyinka galbeedka Soomaaliland ee Gabeley iyo Borama dadkan oo ka soo gudbaya halka ay ku kulmaan xuduudaha Soomaaliland Djibouti iyo Ethiopia ayaa ku soo gelaya magaalooyinka Borama si qarsoodi ah isla marka damaan uga soo gudbaya magaalooyinka Gabeley dadkan ayaan iyaga wax baaritaan soo marin iyadoo adduunyaduna ay ka qeylisay xanuunka coronavirus oo dad kun qof kor u dhaafaya ama ku dhow ku dhacay dalka Djibouti gudahan daawadayaal intaas waxaan ugu dhamaaday warkii Haldoor News warkan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinka tagnaa nabadgelyo